waxaana hay naftii hore waxaana hay naftii hore naacaw qaboowiyo nimcayo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo bismillaahi raxmaani raxiim anigu waxaan ahay cali ibraahim xaaji muuse cali baabuur waxaan dhashay 1950kii waxaan ku dhashay magaalada burco dabeed waxaan u guuray berbera ku barbaaray iskuulka ka galay anigoo ah standard 6 ayaan iskuulkii ka baxay waxaan ku wareegay ciidamada caadi markaan ciidamada ku wareegay adara waxa aan ahaa oo layga dhigay degmada kurtuwaare la yiraahdo 76kii xogaya degmo ka bacdi dagaalkii 77kii ayaa ciidamada ku wareegay wakaasanu ka dagaal galay waxaanu galay dagaalkii Itoobiya waxaanu ka galay goray waa dhaawacmay ka bacdi dhaawacii kadib hadana dagaalkii baan celiyay mar labaad baan dhaawacmay markii aan dhaawacmay ee aan lay cidlada anigoo halkii ala ayaa maalinta la heli doono ayaa waxaan aalay 12 caanama halka anigoo ala ayaa waxa isoo maray nin barida ku guguuranayo ciidamadii oo isla laga tagay ninkii markaanu isku nimi baridu ku hadaafayay wuxuu yiri anigu 6 habeen amba baridaasaan ku hadaafay waxa igu daraawarabe iimi oo aan oran kari way yur anoo luqadii hadalka aan yaraatay waxaan ku yiri war bal dhagxanii soo ururi ninkii dhaawaca dhabtu ku soo guray dhagxan wii keenay agtaydu dhigay waxba ku fari maayo aroodayga wargeebare isagii abal ciirsi boodi ninkii markii uu iga tagay habeenkii jidku ahaa subaxnimadii baa waxa helay niman orama dabeedna ciidankii Itoobiya hor fadhiya halkii bay haduu sheegi lahaa af Soomaaliga may garanay oo waran lahaa nin tabcaana halka yaal nimankii ninka way qaadeen ciidamadii bay u geeyeen wuxuu waxaan arkay cali baabuur halka yaal si loo dhinto iyo si kala dhex jooga gariyanool waxa isagii gaar lagu qaaday Soomaaliya la soo qabatiyay halka waxa la soo diray niman 16 nin habeennimadii daafaciida kan baa la yiri inuu hor jooga ninkii natiijadiisii keena 16kii nin waa yar loodeen aroortii iyagoo isla daafaciidankii iyagoo aan gudmin ayaa waxay saleen ciidankii Itoobiya halka nin baa laga dilay ninna waa laga dhaawacay Soomaalidii way noqdeen subaxii habeenkii dambe ayaa waxa la soo diray 40 waxa la yiri 20 ah ku hadheen ciidankan hore 20 ha gudbeen oo ha dooneen cali markii ay 20kii soo dhaafeen ciidankii hore intaanay soo gaarin ayay baqeen waxay laba cadood dhexdood bay ku jiraa ninkiina maanta ma banoola waana taliye waraaba halis ku nafla doobu u liiti war laba aabur bay ku jiraa aan noqono waxa ku jira in aanu ilmaadeer ahayn oo aan aad isku jeclayn yaa marka 20 ka la socda oo loo jeeray farax bidi wuu diiday anigu noqon maayo bi cali yararka mooyaani marka saacada aan joogo shahadu way ga khaldan tahay hadalka ma oran karo kelmad dhagixii kuba tuuri karo waraabiyo dhiig baa ga dhamaaday ninkii waxaan arkay isagoo idhaafaya isagoo cali baabuurtii leh yar buu ii jiray haddaan isku dhabaarayn karayo ama dhagaxa tuuri karayo uu maqli lahaa intuu ii jiray ilaahay isbakaayad anigu arkay isagii ma tusin wuu idhaafay maxaa daba jira ciidankii shalay nimanka laayay ee Soomaalida hor fadhiyay taar bay soo direen ay soo siiyeen qoladii dambe oo ay leeyihiin niman baanu shalay aragnay Soomaaliya ciidana oo na soo dhaafaya iska ilaaliya oo iska qabta gaad koox sodona
ayaa la soo diray oo sarkaali wato oo raaci daba ahaa iga dambeeyay nimankii iyaga oo soddonkiini halkii maraya ayaa waxay baqan yeedhi Faarax iyo oo lahaa Caliyow ninkii soo doora dabeed way u dhaceen in yar markay u jireen iyo ilaahay qum markay qum leeyihiin waa istaag waa maqlaya anigu hadalka intuu ii jiraba ilaahum baa iska tusin dabeed nin buu ahaa shiishahan oo geesiya inay qabtaan bay doonayeen muu yeelin qorigii buu furay ninkii sarkaalka ahaa watay halkii ku dilay nin 2000 falan ugu dhaawacay labada dhulkii markuu dhigay iyo 28 kiniya kale waxay ku sameeyeen dalkulmis halkii bay ku dileen iyadoo aan naftu ka bixin bay waxay fahmeen inuu Calidii uu lahaa ay nin meesha yaala uu ninku doonayo dabeedna iyagoo saf balaadhana yay soo kala baxeen halkii bay iigu yimaadeen waxa uu daray hadda markii la igu soo dhici waayay ninkayga Soomaaliga ah ee qorigiina laga qaaday Soomaalidu ka qaaday aan u dhiibay hore waxaan sitaar aan jirin iyagoo ka baqaya in ama babasito ama baaskoolad way soo gali waayeen muddo markii ay caynka ahayd ayaa markii dib soo dhiiradeen hareeraha iga soo mareen bartii bay igu yimaadeen dabeed waxaan xareeyay qafaskii jahaysta aan ciidanka oo aan sitay iyo isteeladii shawraadkii baanan bi'in mid meeshii baadheen isteeladii markay heleen Soomaalida ayay moodeen darajo waxay ilaahay ninkan Cali waati loogu yeedhayay waana dhiig baxay ninku Cali Samatar iyagoo markaa moodaya oo aan markaa hadalkooda Cali Samatar unka maqlayo ayay go'aan waxay ku gaadheen ninka aqaad halkii baa laga soo qaaday ilaa ninkii bisuu dambaysaanahay iyagoo nimankii sida ayay idul keeneen ninkii Faarax aan wali nafti ka bixin iyo labadii nin oo ninkii sarkaalka ahaana dhintay kii kalena weynada gurayo cabaadayo dabeed Faarax bay iska yaag dhigeen labadood bay laba naxashay sitaa ku qaadeen ama baleelo niba sidoo yaqaano Itoobiyaanka ahaa markay taliskoodii geeyeen ayay igu soo noqdeen halkii bay yimaadeen Faarax halkii intii maqnaayeen ba nafti ka baxday waxa igu daray markay soo noqdeen ninkii meydka ahaa ay sida u xafuujiyeen sidii maral laga saalayo iyagoo markaa naqaska eegaya inuu dhintay kale markii dabaynta laad ku dhiftay mid buu yiri inta baata uu dhintay moota halkaas ay qaadeen waxa lay saaray dhaxashkii indhahana waxay kaga xidheen baadhiis taliskooda markay geeyeen oo adka ay daweeyeen oo ku shubeen xasharaadkii iyo qodhkii ay ka dhaqeen yay taardireen cabirkiina ay qaadeen waxay la hadleen heer waxa la Cali Samatar baanu haynaa waana serious hala soo gaadho bartii diyaarad baa lagu karay helicopter iyagoo markaa iyagu isle waa Cali Samatar oo magacaasi nolosheeda caawiyay xukunka Ilaahay ka sugo diyaaradda ay ku qaadeen heer baa leeyay xafiis bay geeyeen la qeyrtu leedahay dhiig bay ka qaadeen waxay ugu daray ragii aanu isleeynay ee dagaalka ku dhacay Itoobiyaanka ahaa dhakhtarkii ay yaaleen baa mid inta laga qaaday oo sariirtiiba laga tuuray yaaniga sariirtii la saaray dabeed dhiig baa lagu rakibay iyo filibooyin waa gubanaya soo waxaan gubaya waa dhiig la'aanta iyadoo aan hadalku iga soo baxayn ayaa ninka gaarka waxa loo bedelayaa 2 saac 2 saac baa beddelaya shoodku wuxuu iga sii ilaalinayaa waba nimanka aanu sakiifno nimanku waana afgaranayni soo inta way maagayana way caayaan markii dambe faraha iga caayeen oo labadii gabcoodna ay iga xidhan yihiin seeloontii ayay ashkatoodaro yaayeen ninkan hana la ka qaado haddaana la ka qaadin bartiisaan ku dilayna waxa la geeyay qol laba furaash oo la isku saaray inta la dhigay markaa ku jiray 6 casho aan dhakhtarkii halkii ku jiray ayaa maalintii dambe subaxii ay yiraahdeen waxa tahay operation baa la geliyay anigoo aamirsan aan suuxsanahay aan wali miirsan yaa magaalada baa Soomaaliya la soo galay aan ku xidhan heer Soomaaliya soo gashay waxa la keenay nin aanu saaxiib ahayn isku ciidan ahayn oo aanu kaftami jiray oo Maxamed Bare Cali loo dhigay linka lug baa soo go'day qolka horana qolkii dambe ayaa la dhigay isagu ninka dadan buu
uu arkayey meesha jiifa laakiin dee geeri baa uu haystay qolka dambe markii isla la dhigay oo aan albaab lahayn ayaa markaan miirsay baan xawaashigii gaarkayga ayay la hadlo waxaan idhi waryaha iikeen waxaan ku kaajo ila nin afkaranya maahe isagoo halkiisii iska taagan yaa ninkii hadalkaygii gartay aanu saaxiibkaa jiray ninku markii dhulkii xoroobay oo aabbahay yimi furinta iyo ciidankii u yimi ayaa lagu qanciyey lafihii faarax ninkii soo doonay weeye faarax ee nimanka la jiray dabeed lafihiisii aniga leemoodayaa la aasay ninkanna raggii wax iga aasay buu markaa ka mid ahaa ninkii wuxuu yidhi war waa kuwa ninka hadlayaa nin aan mooday buu yahay waa kuwa baan idhi kaad mooday cali buu yidhi waa la odhan jiray baan maxaad ahay ninkii intaanu ii jawaabin ayuu ninkii ooyey war maxaa ku helay baan kaasi miyaadhi ma akhira jiraa cali sootaan asnay maaha ومن يقول هذا يا وعلي اللي دبعت له جهره صوم مري بان هاي إنه جاب رئيسي هي ما فهم وهذا محي الدين وعلي محائف كتير آخره شو جاي وهو يقولي يقول شوابي جواد دبعت أبهار وإنه يمد ودوان قاسم وحنا أنا وحنا شيفا قلك هلك وشندي هل كان واحد شوجه قلك كله وقلك برامرها إلى صمرة بل إسكا آموسو وحكو يمن دونا ملائك هذا أفكره ويدو أنا كاتب شبيه إيان لكي رنبو قاطي رهانتي لأنه وكذا وقسين هاي وحا مركا وشغيري روش إتوبياك وحا سوق لأنه من عبدان روشا مركا بحيدو وحموغي وحا نقول شوابي ولما كوئلين إنانكا هذا أفكره ويدو أنا كاتب شبيه لكي مركا ويمادين أيو محي الدين أفكره واي دابا علي يبو يري ولا يقادو ولا يجي wax fiican ba weydiin abadu goor bay kugu dhacday miya wax iraaba qaadatay iyo wax dawa waxa ka sadaq la wada khaatire weydiiyay intii markaan ugu turjumay yaa dal ku sociyay halkii ana warkayga Allah la qaaday dabada waa markaa arsaba la geliya ka soo sheekariyay arsaba markii halkaan la geeyay anagoo ku jira keel ku jira ayaa nimanka Itoobiya noo yimaadeen waxay hadallaan idinka duubaynaa dadkiinu sidoo idin dhageysto ayaan doonaynaa ciidamada Soomaaliya ataan anaba waa nool waana la hayaa isdhiiba waxaan idhi anagu nin furin jooga oo xiriyo joogana hadaa aanu raahno isdhiibna deeyeliba maayo anana in xabadna la ku hayo oo hada kale yeedha oo dhalka si deeraya buu qaadanaya maxaan saliyaha anaga geeriya nool mid labadii labada yadin dhakhtar baa la geeyay arsaba waa tahay markii halkiina la geeyay dhakhtarkii ayaa laba meelood oo boogaha laga dhayo dhabarada ayaa kala geeyay linkii askariga ahaa iyo turjubaankii waxay ay keeneen nima dhowraan wada naag dhay baa la yiri show naagta wax ilaaleysan dadkoodii baa la laayay yada nabarkayga dhayba intay faashadii ka qaaday iyo faashad cusub saarta la saari ii dhay baan idhi walaaladii baad laysay tiriyo ragayga maxaan ku dheeyaa naagti candhuuf baa ku tufay anigoo xanaaqsan nolol markaa ma rabo dabeedna waa lay soo qaaday naxash baa lagu soo qaaday awalba gaariga lagu saarayay anoo gaarigii aktifa saaxiibkayna aanu wali iman ma qayahay ayaa waxa ii yimi nin gaari curyaan wata linku labada lugood baa go'an dabeedna show ninku waa Soomaali anu ogaadeen reer Cabdillah waryaadii uu yiri aan madaxa qaaday ayaa idhi wuxuu igu horeysay ma Soomaali baata haa baan idhi ma Soomaali siyaad baraatay bi waray Soomaali siyaad baramiya Soomaali baana maciidan baata waxaa laga qabtado goray diintaada iyo diinta abaha waxa ku sameeyay iyo diinta siyaad baraba marka waxaan u qaataynaa inuu yahay nin Itoobiyaan oo afka Soomaaliga yaqaana أنا أنتي يقولي لك باني وحنا أول حادرية وحنا أنت هذا مجلس حرامي ربوا حكوا سمي أنت أمريكا كلا قاعد عادي أيو شايف قاعد تقول يوم بيرسل قاعد تقول تكتب أم فاتح وحنا تقول صوتورة
markay dhaaftay boorsadii ayuu isagoo gaadhiciyaankii igu soo weeraraya anna aan baridii ku guguuranayo yaa labadayadiina Soomaalida ahaa ay iska hayay meesha isweerara oo dee laba dawladood kala ah madaxa intaanaan isla gelin oo xabashidii qasal u dhibatay oo kuwiina waday walla surwaalkii iyagoo gashan isku kaaceen ayaa markaanu madaxa isla geli lahayn iyadina gaadhigii dib u jiideen ana dib lay soo qaado waxaan ku soo celiyay waarkii baa la dhiga ninkii waa isciikaabiyo Soomaalida ku soo baxday wuxuu yiri war nimanka adaan u warramin nasiib darro ayaa la qaaday laakiin waxa wanaagsan lahayd adaan warata nimanka yaa ku tusa dhakhtarkii baa la dhigay qolkii joogay qolkii xigay baa la dhigay waxaan loo kale dhig kala maxbuus ah oo Itoobiya ah saddex asirood baan qolka ku naalaa ninkii wadooyay wuxuu yiri niman yahow waxaan idin la dagaalamay bulwaqadara Krista Soomaalidu markay soo gashay wuxuu yiri walaalkay way dishay xoolahaygana way dhacdo dhibaatadaas iyo waraqdaas ay timi idinama ka taay ciidamadii Soomaaliya nahay baa xanaaq iga keenay markii dambana way isciilkaambiyay raalliga ahada waxaan interkaya way taraya wana idinka turjumaanaya okay ninkii runtii waxyaabo way buu taray oo Soomaalida markii dambe waa yahay halka dhakhtarkii anagu ku jira ayaa laga baxay wadankii markii dalkii laga baxay oo ay ka baxday Soomaalidii yaa leeynimaka herar lagu celiyay diyaarad baa la soo saaray arda sabaana la keenay waxana la keenay herar bas baa la soo saaray marka waxaanu haysaa haru sheegay 17 keeni Soomaali kale ma hayno askara markii aanan herar ku soo dhaweyn ayaa wada laamiga ka baydha ayaana la ku leexiyay waxay la geeyeen guri daar ah oo sidii iskuul dhisan oo kuraasi leh todobana sideedna waxay ahaayeen safka hore ha fadhiisato sideedna iska kay horjeediyay halkii anagoo labadaas saf kala ah oo iska horjeedna ayay meel taabteen albaabkii bay xidheen kuraasidii aanu ku fadhinay buushka ahaa ayaa dab yeeshay ku leeyay adagoo le war ku ka ilaahaya waa maxay oo iyagina dabada nooga baxeen ayaa waxay taabteen mooyaane waxaanu aragnay anagoo hawada isku dhaafayna ilaa kursiga kow marka laga bilaabo ilaa 304 way ku dhamaanayay inta kursi baa soo waliba wareeg ku sameynaya hawadaanu isku dhaafnay markii ay dhamaatay intii kursi ee aanu korontadu waday aanu dhamaynay ay xagga dambe waxaan raacay aqalkii oo isbalaqay markii aqalkii isbalaqay waxaanu ku daadanay meel yar ciid wanaagsan leh anagoo aad moodo askar istirsoom wanaagsan oo loo dhowr jiifta oo ninna ka dheerayn ayaanu saf gudboon u dhacna nin waliba leenka kale arkayaaye carab ka nin waliba la daadinaya dabad ciid bay naga tumeen waxayna siiyeen laba keenin oo dawaqaad ah iyo habad kooka show meesha abda garoonba ah dhul ah ayaa ku yaala halkana waxa jooga rag badneen oo sodoneeya yaa fadhiya beel halkana waxa ka muuqata waa beel ay tog moodo taboolay ku xidhay ku safayin show taboolay waxa ku qoran laba mari karo dabeed beeshii bay fureen oo birbaasi ay isla u kala maroojiyeen dhulkiiba waa kala carra dadku bay lagu gureen halka waxaan ugu tagnay nimankii Soomaalida ahaa ee la qabtay ka baxaydii nimankaas noo sheegay in sidii loogu jiray wadanka ruux soo galay dabeedna laga baxay annagana badankayaga lagu soo qabtay adagoo si socda jidka ciidamada waxa sii deeyay waliba ruushka oo ma ogolaan ka baxaydii in la qabtay inta yar qarsoodi baan ku kaayay ruushka ka qaranayo bay marka 946 ka ragii hore ahaa ee 77 ka ahaa 946 kanin aanu ku ahayn la qabtay 77 waa la qalay waxaanu kaga badbaadeen 230 waxaana la isu kay cisi hilibkii walaalkayo halka markii aanu joognay oo halka ay noo marayso ayaa meeshiina la ka saaray muddo guriyana la geeyay waxa
raggayagii halkaa joogay annaga oo laba saf ay naga dhigeenoo qolo dambe oo ay meel gooniya ku hayeen na qolgeeyeen annana 17 haygeenina hore ay qolgooniya geeyeen oo ay markaa ku xisaabtamayaan nimanka hore ee la qabtay waa la tusi karaa unity list oo waayo dagaalkii hore lagu qabtay nimankan si ka baxaydii baa la qabtayoo sharcigu waa sii day karaa aan nimanka kala xasayno ay leeyihiin oo aanu 2 meelood ku kala xidhannahay iyo halkaa dhakeereen meeshu dayr ma lahayn galabtii dambe ayaa waxaa annagoo noloxo ku nool oo ay 3 casho mar ahaan noo keenaan 2 xabo dhoobi aba furina ay nasiyaan oo aan shaa lahayn cunto kale lahayn oo halka aan iskaga noolahay silic ayaa habeenkii dambe waxaan maqlay rasaas ka dhacaysa magaaladii aan ku xidhay heran magaalada meel koo dhan aan ku xidhannahay waxaan la hadlay ninkii meesha haystay waxaan waa maxay badaafiic la dhacaysa wuxuu yidhi waa ciidii islaamka waa ramadaan baa dhammaatay markaa waa loo dabaaldegaya dawladda urtaysa badaafiicda waxaanu ilaahay iga yeelsiiyey waxaanu nahay anagu muslim inaanu tukanno aanu doonaynaa ee ma noo ogashahay maxaan idinka helayaa buu ilaahay baan kuu baryaynaa inuu jannadii ku geeyaan idhi janno uma baahniya waxaan ma helayaa buu yidhi oo ilaahay ii weydiinaysaa darajo inaan helo haa baan idhi oo ku marqayaa buu yidhi haa baan idhi ma saxiixaysaa buu yidhi haddii la waayo dhibaatada ku hesha haa baan idhi ilaah baa iga hadlinaya wuu iga saxiixay dabeedna wuxuu yidhi soo baxa 17 wuxuu yidhi baydha markuu baayooyinna geeyey meel ah ay ku baydhaan askartoodu aan meedhannay ayuu ciidankii yidhi ha tukadeene idinku ilaaliya ciidankii kale oo dhan ilaalinaya ayaana waxaanu aragnay raggii kale oo ka furay albaabkii oo yara meedhanaya uu noo yimi wuxuu yidhi caliyow nimanka saaxiibadiina lama ogola inay is aragtaan laakiin way idinla tukanayaan wax wada hadalahay ma jirayaan gadaal bay marayaan xagga dambe safka dambe idina xagga horaad maraysaan wada tukada mana wada hadli kartaan way heebaan 17 nin baan wariyaahayaa inay tujinayo salaada inaga saaraya anagu markaa u diyaara inaan tukano anigu wayga fursad weyday markaan ahayn 17 nin anigii baa waxaan u diyaar garoobay inaan tujiyo anigu wadaadkii tujinayay 16 kalena fadhiyaan safkii hore ayay nimankii soo wareegeen lamaba eegi kareen markuu gadaal mareen ayaa nimankii kalena istaageen salaadii baa markaa sani bilaaba halkii ay salaadu ka bilaabmi lahayd baa markaa nawaytu u salli marayay yaa go'aan gaadho waxaan wariyaahe iswaraysta dunida soo noqotay mooyaane jaanis kan isku waraysta salaada halkaa markay maraysay baa nawaytu salli ragcatayn ciid al-fajr mu'akkadati warwaxanu nahay anagu 17 mu'akkadati ma'muman intaasi waxa weeye ururka waa guutada waa urinta intaasina waa guutada waa ururka waa urinta intaasina waa saaq intaasina waa daarood intaasina waxa weeye Allahu akbar nimankii Allah salaadu bari qabsi Allahu akbar bay yiraahdo sidii aan ugu tujinayay yaanu 17 kaygeenin warbixintoodii aan dhameeyay anoo ku dhameeyay markaa salaada matalaada ah markii aan dhameeyay nimankii go'aan islamaan ogeyn ismana gaari karee ayaa waxaan u fikiray sidii aan u heli lahayn nimankan kale warkooda dabadna waan helay yadoo waxaan bismillaahir rahmaanir rahiim iqra bismi rabbika alladii khalaqal insaana min 'alaq wa nin walaba markaas suusan tahay ninka ka horeeya warbixintaada u soo dhiib Allahu akbar dabad sujuudi baa ku raajay nin waliba ninkii ku aadanaa ayuu warbixinta halka ku siiyay markaan warbixintii kala qaadanay kala dhamaysanay ilaa sunniyo faratoona kala garan maayo nimankan Itoobiyaankiye ee ay duhur marayso aanu warkii kala dhamaysanay yaanu salaadii sidii wax ka baxay aanu ka baxna markii aanu ka baxnay waxa ku jira nin af xabashiga yaqaana badadan dambe dabadkii buu taago wuxuu Maxamed Istargaami iga turjubaan cali waxta salaadu waa tukateen waana nu balanay darajadii hadii aan waayo
wixii dhacaanigu shaqo kuma lihin waxa ilaahay ga yidhi wabal faatixada ii mara in ilaahay iga soo asturo wuuna kala xereeyey habeenkii anoo isla fiidkaa lagula baxaya ayuu markuu tegey loo xadiriyey dadku markaa waxaan u sheegayaa markuu isku calool yahay ee islaam yahay walaala yahay dhibba yahay in laga aqbalayo wax ilaahay weydiistaan waanu u aragno waanu de aragna fiidka anigoo isagoo kula baxayaa buu yimi isagoo furin ama dhaabo jawaana sida iyo six gaara ali markaasuu yidhi daaqadda fura daaqadii buu furay ilaahay iyo sabad waa saaxiib buu yidhi darajadiina waa hela albaabka fura buu yidhi raashig wuxuu la siiyey jawaankii furinka ahaa iyo sigaarkii bar baanu ka qabanay qolada kale ugeey uu nagu soo noqdo wuxuu yidhi barit waxaan idin qalayaa ari iyo jaad wad maxsuumaya wuuna maxsuumay albaabkii buu noo furay ninkii haddaba wuxuu keenay inuu weligaba yidhaaha darajo ii qor muddo yar markii aan joognay biyuhiiba wuxuu yidhi cali lailaa fallig dayiq iskaabir weydii ilaahay darajo dambe haddii la waaye oo darajadaasi dee suurtooy weydana halis baa ku jira war iga daa baan idhi adigu markuu ninkii ila coloobay ayay saaxiibday yahay war faatixadeedii baynu bari doonaa ilaah baynu bariye iska war keen baan idhi buug iyo warqad iyo dun wuu keenay lacag keen baan idhi 600 oo bira oo iyana la gubayo baan idhi kaanu ka gubaynaa naf baan noo furi baan u diraynaa marba wuu keenay waraaqdii baan sii qarnaasee qoray نعلت الله على ستك باني ألا يهديك 1000 مرة نعذ لها كل شيء كل شيء ولا يكنت لي وأنا الله بي هاي باني يبكي هذا جري ورق لها تضبع على عشانة تضبع على قحطو هنا ميلان تضبع على عشو هنا عذيان واحد هالي ساباني لي لبب بلوده هبيلا بانو قبطة حبضوا حلا أيانو جدارك كقرا كو يلا يصدحوا ترينا iyadoo wuxuu i karay maxawis yar iyo oo ilaahay bay ku seexo gabadha cafaya libis ya garan ee dharka leeyma goro tuuti baan qaba wuxuu cali doon mid kale waxaan ku uri ta kale waxay ku xidhan tahay shuruud ba ilaahay shuruudda ku xidhan tahay waa adoo muslima iyo inaad halka ku kala joogno joog laba jeer buu dabca dabeed wuxuu yidhi lacag iigu bedel ma dhacaysa baan idhi oo dee ilaahay ma aqbalin oo ma yeelayo iska wad buu yidhi ninkii waxaan waxa ka horeeya marka hore timirta waxbarasho iyo shuruud goo kristada uu gooyey ku kaadi uu ku kaajay waxaanu baray shahaadadii markuu shahaaday xeedaankii soo galay baanu nidhi waad helaysaa darajada waxaanad ku qabsanaysaa madaxdaba migisti oo baashaba adaa qabsanaya laakiin cid uma sheegi kartid been idiin sheegi maayo ilaah baa iga hadlinaya maalintii ku saddex ahayd maalintuu muslimay baa darajadii la siiyey naagtii baa su'aashay haddaba hadal وقالوا واحد يور مدة أن قاعدين 4 بلاد يا صدق جرد العلا قال لما تقولوا كم طالعين درجة حاجات كاش نقول يا هلك تشوفوا إلهي وضح الله يا رسالة قلوب محابسة كمدة إلهي يبو إله الله وارا المسلمين وحانوا يقولوا لي بيستوى في قبسة سيد دولتها ومسلمين هذا عندنا هالشيء ناكتوا في شو قايل سي ننكي markii muslimadii si loo ogaaday baa loo yeeray wax la baada muslimo diinta ka baxay ninku markaa waa raaska bigiste markaa waa kornayl darajadiisa ayaa tagtay kabtan buu ahaa 3 jeerna wuu dalacay waxa weeye waa kornayl waa tahay waa loo yeeray bada diinta ka baxay baa leeyahay haabu ka soo tashaalay 3 jeer baa sharciga in la weydiiyo oo ima wuxuu yiri war sidaas ay ku dhacday
adkaysa baan ku adkayso oo ku adkaystay saddexdii jeerba marba muddo soo qabteeno ninkii waxa la darajada la waad dhigaysaa waana la xidha waxa loo soo bedelay mid kaleba oo laba xidig la anaadkii iyo balaayadii buu nala galay ninkaanu halkii isku baranayna neela kala kaxee anoo halkii aanu joogno ayaa ninkii wuxuu xidhnaa wax yar lama dabal siiday sagoo muslo salaada tukada ninkii markuu jeerkii ka soo baxo dhexda marayo ayaa wuxuu yiri meel gaari ka dhaqaaqay ayaan boorso yar oo lacagta ku arka kayra waxa ku jira dollar 4 kuna show dadka soo degayay meesha bari jiray ma ka dhacda ninkii guri buu tagay xaafad Soomaalidu leedahay guru ka kireystay Solomon buu la baxay ninkii wuxuu tiray aad u jeclaaday sidii aan isku arki lahayn meeshana ma iman karo ninkii lagu bedelay buu suuqa ka eegtay ninkii bay saleen wuxuu ninka ii keen arrimaha hawshiina ugu sheekay adoo kugu balabanaya soo wax kula qabto ninkii baa yimi wuxuu yiri Ali waanu saragnay saaxiibka waana ay warabay waana ku geeynayaa hadda brito dhakhtar haan baan kugu qaadayaa isxanuuji subaxii baan tahay oo igerees tasawiraajo marita tawadaqaajo waxaana haynin dhacay oo lugtii bay xanuunaysaa xakiim bay falgaale dhakhtar haleegay gaarigiisa buu igu qaaday daaqaduhu u dalacay gurigiisa buu geeyay waxaan tagay dhikoo nuuraya khamiiska shan sujuudi ku dhashay oo wajigiiba sujuudi kaga dhigtay xaafadda islaamku markaas laba boolo maxay u taqaanaa ninkii xaafaddu tagay laxnaaga dawacday ilaahi inay soo iibsatay ayuu macaashay laxdii buu yiri war gowrac xaafad buu yiri kariya jaad buu diray halka adagoo fadhida ayaa inantii beerka noo keentay waa Soomaaliyeed soo waxaaba dhashay inan islaaniya iyo tukrigi ku ogaa meesha oo aan noqonba markay ilatii haybsatay ee aan haybtii islaanta hooyadeed aan deen noqday islaantii u sheegtay islaantii baa ITV waxay garatay odaygii iyo awowga iyo bay garatay adigu ninkii buu igu balabiyay ninka wax la qaba buu yiri waa fiidkii baan tagnaa oo saaxiibada u tigi ninkii wuxuu yiri darajadii ibrow dirajadii mid muddadii ka raagtay markuu helay oo uu leeyahay waad xaatidaysaa muddadii way dhaaftay yaani ninka mid labaad haddaad la doonto abadee dhibaato tii labaad bii wada waxaan war naga tag ilaahay diidi dabeed qoydaas uu garoonki waa garaaxada wuxuu ugu garaaxay guri cidla ninkii ilaalinayay baanu saaxiibnay nin wanaagsan buu ahaa dabeed ka tiirad buu ugu xidhay gurigu sakatuuro wuu xidhay wuxuu yiri Caliyow daasada halka taalaada iskaga kaadi waxaan doorayaa khamri waa ahad maanta loodi way qalanayaan ciidankaygii anigu khamri baan doonanayaa sii joog ninkii intuu maqnaa yaa ka tiradii igu roorta gacanta intii amacmacayay yeetay kala igu roorta dabeed gaawata halka taalay oo ninku lahaa taar ku barayahay yaan taarkii ilka ku qabtay waan yar fiiqay isbiriinka hoose ee ka tirada rusgeli dawada waa jiido way baxda waa furataar markii ka tirada iga furantay yaan albaabkii inta fadhiistay haraati oo sakaturo koriya dib u isku dilaa laadkii dabara waa isbalqayba marka hadda waa igu baqli baday waxay markii albaabkii jabiyay wadi dhaawaca oo bas socon kartid maskaxdu daraf ma aha oo dhulkii kala garanaysid nimankii isku dirtay war maxaad yeeshaa aniga oo sidii ku kaadi daasadii meesha taalay ee ku kaaci jiray yeeshow kaadudba waxay ku socotaa sibirka daasadba kuma hayo waa direerto ay gashay gobashiiba waxaan ka ciidankii isriyeeyo khamraysan oo ordaya sida albaabkan isku taagay beer cabaari jirta iga horeysa ilaa waxa iga horeysa waa ilaa 200 oo talaabo beerta hadda galo
intaa u dhaxaysa haddaan lay arag waa badbaadi karaa waan istuuray bismillahi raxmaan raxiim tawakkal cala allah wakafaa billahi wakiila baan idhi waana shahatay dabadda waan istuura anoo islaba rogaya ayaa waxaan galay beertii markaan istaagay way qarisay intay dherer ka qabto soo beertuna waa dheerta magaalada koodhar baanu kaga xidhanna aaggaan u baxsan lahaana waa ku aadan tahay beertii baan dhex qaaday waan socday malaa waxaan ku jiray saacad ka qiyaasay maxaa haddaba nasiib darra tahay waxaan sitaa dirayskii Soomaaliya tuutii haddaan tuuri lahaa tuutaha oo isqaawin lahaa oo nin waaran iska dhigi lahaa iyagu Itoobiya ninka waaran way qabtaan waayo iyaga basaas u dirta dadka waaran ninkooda waaran calaamad buu leeyahay shaambada ku taal oo ibn maraada waa nin waaran haddii shaambada la waayo waa la iscon mayso dabadna maryahayga maskadiistay goorta aan baxay waxay ahayd ilaa kowdii baa ku qiyaasay saacad masidan waxaan meel saxara oo cidla ah ayaan u baxay sidii nin duulaya oo kale ayaan u socday waxaan galaystay habeenkiiba waxaan galay buurale habeenkii buurti baa ku jiray 12 habeenkii waagu markuu bariyay may ha gabal soo dhacay habeenka dhan guuran aha waagu markuu bariyay ayaan buurale galay habeenkii dambaan ka baxay marka habeenkiina waa soconayaa maalintiina waxaan dhuumanayaa diyaaradaha dul socda leeyahay sawir wada oo doonaya Itoobiya markaa waxay tii Soomaaliya kama hayno ciidan sida barraa wuxuu leeyahay ciidanka Itoobiya wana ya ciidanka ka jawaabo migista xala bari marka wuxuu ka halka laga baqayaa inaan gudbo oo hadhow ay ku fashilbato Itoobiya haddii Soomaaliya u nabad tago sida diraadeed ba aad lay doonaya ciidankiina waxa haysta ciidan koofi casa ayaa dusha ka haysta migista wuxuu yiri haddii cali la waayo gobolkaba waa la waayay siyaad barhaana mishirka ka dambeeyay aad baa lay doonaya hadal yaan kugu daalin markaan marayay 5 habeen iyo 5 maalmood ya habeenkii lixaad oo guureynaya ayaa waxaan ku soo baxay finaalkii u dambeeyay ciidanka Itoobiya soo ciidankii Soomaaliya way sar fadhiyaan habeenkii halkaas ku arbishaan markii aan dhageystay ee hadalkoodii gartay inay Itoobiya yihiin yaan dib u baxay waxaan sidii xagga ka wareeg dhinaca kale ka wareegay ee bidixda gaga cadleeyay anigoo halkii soconayo isla wareeg ayaa waxaan galay beerta waxaa jooga nin ciidanka ka tirsan oo saddex aliflaa wuxuu istaaba hal bacha la yiraahdo jaad buu gurayaa ciidanku soo dirtay waana baqaya oo ka baqaya ciidanka Soomaaliya inuu meesha ka afduubo dirayskii Itoobiya waa sitaa ya saddex aliflaa xidhay dabadkii markaan isku soo baxnay yuutoosh buu sooskii ugu shiday dabad wuu naxay ana waan naxay markuu isla dirayska arkay inuu Soomaaliya yahay annakiisi arkay dabad faromay gula hadlay abo see dhiftay bii xagaad ka timi afqotaga mawqoon dabad waxaan ahmaariya tijlaale ma taqana xawshiga badan tijlaale aad baan aqaan buu godhay ya saaxiib xagaad ka timi waxaan isii daabiya ka badaa tuuladan aan ka imi haddaan sheegan lahaa afkii waan garan balahaaye ciidan Itoobiya ana jaranjaradii garan maayo ciidanka haddii aan sheegan lahaa shibillah iyo degaana balabaad iyo waxba jiro kaana deema hayo meeshan maray haddii wadii xitaa baaran gareen magaciida dabadlinkii xagaad ka timi buu yiri magaalada aan ka imaanay tuulada xagaad u socotaa buu ya tiraale xaggan horaan u socdaa baan idhi ninkii yaabiyo wuxuu wani karwanay Itoobiya diray islaamku sitaa Soomaalida ciidanka xana way ku dhow yahay saad yeesha wuxuu dabcay ninkii inuu celiyo wuxuu meeshu oodanta wada male saaxiib soo laabo xagga u soo laabo wuxuu ciidankii aan soo arkay ee uu ka tirsanaa ayuu dabcay xaggiisa inuu celiyo eladii soo arkay baan haye waxaan sima saaxiib anigu waxaan Itoobiyana ka zaaray badabdada waan cabsanahay نفاسه جعلات تجمع تجسوراجو وأنا حبسنا هي
dabayliya hawana waa dhacaysaa waan ku dhaafayaa nin Itoobiyaan ii banay ninkii hadana wuxuu godaya saaxiib wada ma jirtay soo laabo markii aan iskari weynay ayuu ninkii wuxuu tirigelay bal inuu ibajiyo dabayl wuxuu soo hanjabaya iyo xays uu ka daraya wuxuu yiri sima wariya suura nagarta sabajo doogaha gumad doolano hada kaba maqan miyaanu kugu aldimayna maanta oo dhan hooyada wasay sooday intii soo laabano kuleena dabeed waxaan warniyo nin baatina ninka ka cabsan markaasaan sima anta suura nagarta sabajo aduu doogaha gumad doolano hada kaba maqan haabu hooyada wasay dhalay intii aban ma dhabaya watata Soomaali baan iskar Soomaaliyeed baan hulataya nagar badda tayid madale hadii hadal yimaado xabad baa imanaysa sheebkan gacanta gashay mid sarbay ku jira ninkii Ilaahay wuxuu ugu dhigay inaan ciidankana ka imi aftuubna ahay baaskulada ninkii uu jireeyo waa kurbaday geeta godaya saaxiib geeta taliye iyo qarta jawi raaliga waa ku gafay marka arkay ninkii inuu baqay baa waxaan u horeysay isqaad markaa tiro orda seebta dhulka dhig markuu dhigay baan tabalas dib u laabo fadhiiso wuu fadhiistay seefti baa qaatay waxaan isiri qoorta ka goolabada gabcawda sii jirsimo inay naf kale baayisay markaan seefti dul qabtay oo isha sida leeyahay baan waba hortay ka inuu mislahay inuu gaar yahay iska control ma maalasay baan diintaada waa maxay baan yiri milk islaam bi tara milk islaam baan ku dhawaaq carabada islaamka وأشهد ويجحرت المويد الكودي بالكيسي لينكي فريسة بانري لبدا قرب باكا كاروغي طوطة يقع سيفتي لبوار هايستا رد بكر لا الصومالي ترو إلى عيدمد الصومالي هسوتي سبان شو عيدمد توس كاسانا نقول سعوني لين حاسو كلا يقحيا نيكو حمولي عيدا كان قرانا يو دكايمي لكي عيدا كي صوالي إلى قطع عبار نيكي بركو إسيدي oo ilahan galaynayo ayaa waxa iska tusoo dayaxii imaamka ahaa markii aan ku soconayay ayaa gees kale ila noqday aan sidii ku celiyo Itoobiya ku celiyo waani wardayaxii hortayna ahaa maxaa gadaal mariyay iska ana shaqi ka garaash firrubi iska bir dayax anigu ma ilaahay bana bas dayaxan darawalka ilaahay day weydii maskaxdu way wareerto markaa روم باب حليا مسكحي وش بالبالي فريسو وفريستي مركو فريستي برتي او نسانيو ايان وريرا waxaan arkay ninkii abadu galoole heer waxaan hay askari Soomaaliyeed baraha toddobaadkii kala ay qabtay oo ninkii madabcaydu soo boodo oo ay qabto ayaa maskaxdii lifti tada hada kii badalo waxaan iri fariiso kornay Soomaaliya ahaa dagaalka la igu qabtay dabeed waxay soo daayeen niman idin kamida waxay ilaa Soomaaliya hadda tagto waanu ka daawaynaa baaskool dariyaga soo siiyay waxa doontaan ku qabanayna inaa wad ila Soomaaliya wuxuu yiri waxaan ahay anigu nin Itoobiyana Oromaa saddex nin baanu halka ku joognaa wixii kale la qoray Itoobiyaanka ahaa ee Oromada ahaa waxa la qabatay Eritrea iyo dagaalka marka anigu inaan ka raysanayo waan ogahay laakiin waxa la dilay xaaskii caruurtii Soomaalidu wax yar bay ku jirtaa isiida ama aakhiro dadka la leeyahay qab dambigiis ninkii waan daariyay ilaa wakiil islaamka ay sheegtay waa sidaay siiribu soo yar markuu iga dhaqaaqo afuufay ninkii ay raagsadeen qudoodu dabada waa ka hor yimaadeen wuxuu nin ba halka igu afduubay baasurad buu igu qabtay dabeedna iqaad buu yiri been wuxuu ku sheegay hadaba ilaa sidoo ku soo daayay baa loo dhanayahay inta tuuray baa ka soo baxay ninkuna nin dhaawac ahaa ma dheereenayn in bakra waa dhow yahay dadka hala qabto ruuleed bay tuureen dhulka dharaar buu noqday waxa la waxay madaaficsatay bay aagii Soomaalida ayaa xigay ku tahayay Soomaalida waa soo jawaabtay halka muddo laba saac ku dhow ayuu hubku dardaro dhacay anigu aag badashay aagii shaadii aan ciidamadu ku beegnaayeen waan ka bayday meel ka gudubsan baan galay meel yaro beer xuna geed ah
dabeed markii dagaalkii joogsaday baa la yidhi dhulku hulcay ninkii waa nin ciidana uu aag bedelan karaa labada koodhar aan marro niman 7 oo ay wata ay daba socdo ayaa soo maray geedkii iyo beertii ku jiray nimankii markay ay dhaafeen aygu waa ka dambeeyaa darajuu xidhan yahay waa isbitoore shaabalbaashi ayuu aygu sitaa ay waliba inta uu shaqeeyey ayaa darajada la siiyaa dabeed markii nimankii dhaafeen baa aygiiga dulciyey nimankii waa soo noqdeen halkii waa lagu qabtay waxaa la geeyey meeshoodii nin meel bibata ah ku qaylayo oo markaa shaabal gaashaale ayaa la geeyey wuxuu baaldigan hortaqaa soo qubayso shaar iyo macawis buu yidhiibay shaad la soo gura buu yidhi caano loo aad waabaysiiyey loo baabaysay halkii markii aan fadhiistay baan hadalkooda waxaan leeyahay shaaliqe waxaan ku weydiisanayaa ka codsanayaa inagoo iswareysan doona in badan jaad baan cunine in muddo ilaa aan marqaamo aan lay wareysan hada kale iga xiro waayahay buu yidhi anigoo markaa wixii isku hagaajisanaya aan ku hadli lahaa inuu iga qorayay aan isla isku hagaajiso anigoo halkii fadhiyo ku qaylaya ayaa ninkii muslimnimada ku soo daayay oo faanayo oo ciidankiisii saruqaad qaadaya iyigi ani aan basaaro shan faalobi ninkii libaaxay ka reeyay waa aniga bi dabeed waa ninkii muslimnimada ku soo daayay waxaan bafidiro caynata telegram ahuna telegram bariga hore anigu adoo kale lama hadli jiray marka ku hadli maayo araska tag خالقي بعد يلك يعني لا هذين دبده هو بحبي أرض كتجويدي شالي قباني وإذا كان سواريسن ما كدريس كي جاركتو واحد قصوا قاعدة أنا هنا حد وباء والبدو له أو عينو كلا هاي إسكولي ده سيدا درادي ليك كان وح سؤال أنا حري وحسيب سؤالي يا سؤال ليك كان أنا سودايي waxaan ku soo daayay masarka saa ku aftuuba in maxbuus rawaab ah oo soo baxsaday ninkan masarka ku aftuubay muslimnimada ku soo daayay ee saddexno muslimiin ku joognaa xerada darajadan ma waxa loo siiyay qabyaalad oo been sheegay miisas ku qolay xiliyo iyo geesinimo kuma qaadan halka aad ka amrasadaan uu ka amrayo wixii aan awood leeyahay sharci ayaa talaabo ka qaadi haban ninkii wuxuu yahay niman xoog leh fig baa loo xiray halkan ku cabaadaya leeyahay waxa la geeyay subaxii markii waagu bariyay niman ugu daray fartana magaala la geeyay tabeedna magaaladii baa ariishka ay fadhiiso magaalada galeelo dadku waa warhabeen waxay min Soomaaliya odaya ninkii odayga wuxuu afka ku hadlaysan uu dhashay baan hay idahana ka tabaalaysan marka hore warkaaga waa ka dhigaysaa nimanka ay waramay inaad ka noolaato ka sheekaysan oo laga yaabaa haddaad dhibatana raganimaad ku dhibatay ilaahaga aqoonsano magaalada waxa beera ana leh iyo dhaqaale iyo guryo dadka aan dhalay ee meesha degayna 100 qof bay gaaraan dadkii intuu soo galay magaalada waxaan ku tari karayaa ku tarayaa laxbu iibiyay iga gaarsiiyay buu yiri beertu golaataad buu keenay iyo caano isla markiiba hilibku ii keenay oo soo gaday waska Soomaaliya kale meesha taar baa ninkii diray Itoobiyaanka ahaa diyaarad baa tigi Itoobiya oo dhan wada baqaysa wixii madax ahaa ee markaa magaalada deganaa aan ka baxsaday diyaaraddu ay u qaadeen waxayna cali de waxaanu ka codsanaynaa raganimaad sameysay in yar baan ku harsan lagu qabay haddaba waxaanu ka codsanaynaa de wixii dambiga lahaa mooyaane inaad cid kale sheegin inkii wuxuu siiyay 600 oo bir konton bir waxaan siistay furin iyo xalwad baan ii soo sii dabeedna anoo saad ka dhigay iksibira hilib kala qaad ii soo shiil baan dhiri bacba ku sitaa diyaaradda waxyigii baa la raacay meesha dilka leeyay migiste markii la soo qabay baa dhiri anigu migiste nimaan ahayn la hadlo maay magaalada waa wada dabdiilay migiste wixii ana ciidan soo diraya wax ka qora in la hadli karaa ma jiro nimankii waxaan wajalay 13 laba alf loo hooseeyo dabeed
ilaahay yagii la dafirayaan kiiska waxa dhacday nin baasha adiis la yiraahdo ayaa markii ugu horeysay la soo saaray markii aniga la wareystay la cali wuxuu yiri lacagta iyaga ay siiyay saadka iyo waxan raashinka iyaga ay siiyay waa ka dababanayna bay yiraahdeen arinta maxaa ka jirta wiira ambiiqo anigu farba mooyaan af aqaan ma tiro xalila farba gaba yaqaan sidaa baan isku wareysan karaa waana loo yeeray ninkii waxaan idhi noo kala turjuba annaga safkara doonay baadina laba nin bay nahay oo ciidana oo laba dawladood kala ah dawladda Itoobiya in dawladda asset siyaasad ida ku sameeyaan dabacnay raga mishirka ama waa ka dhicisoba ama waa fulaa xalool adeeg ama waa xalool adeegaya sidaas Afrikaan ma kula talinaya waxa kale oo aan sheegayaa baashaadii xabashigu yaqaana kaasaan isku afkarana inuu yaqaana maxaabiist baa iga maraga iyo ciidankiisii wala dhirbaaxo loo hanjabay dabeedna waana qaanbuur ilaahay wuxuu ka erisiyay meedaan intaas 13 nin aynaan ahayn meena 12 labaan ka reebayo 12 aynaan isku ogeyn in Soomaaliya adiga daba timaadaan meedaan lacagta isiin lacagta iyo raashinka ma ku siina ishi kii ka sabanaysa ku marxaad furay migisto wuxuu yiri hal la dilo nimanka hala laayo calina yaan far la taabsiin hal lagu sawiro joornaal hal soo saaro dalka ah foolxumada loo dilay nimanka inay tahay ninka Soomaaliga cadowga aynu haynay oo ay sidaayeen laba tir baa la qoday nimankii waa lagu xiray aniga wali hor fadhiisiyay soo kabarad baad xagga dambe iga taal waana la sawira nimankii la laayay arigoo ku sawiran ayaa joornaalka ku soo baxnay yuniteenishka ICRC jumciyadda leeyahay waxay doonaysay inay aragto mar quraan xiran oo Soomaalida ah oo dagaal lagu qabtay aad bay doonaysaa markii subaxii joornaalkii ku soo baxay magaaladii ayaa 3 nin heleen ayay ka tageen Itoobiya Kenya galeen yuniteenishka bagaliyo weydiisteen si aan waddanka kaga soo go'sanayna waxaankaas bali yaro aan ku daabacnahay joornaalkii ayuu la soo qaaday yuniteenishkii waxa uu yimaadeen migistii xayla maryam way u keeneen waxay yiraahdeen cali baabuur baa loo baahan yahay oo birisna oo faraha maxmuud dagaal la qabtay waqtiga ka jawaab wuxuu yiri isuga cali haduu boodabana hal cadeeyo haduu cadaana hal madabay meel lagu tusi karana hal geey iyirsuga buu yiri gaari baa lagu qaada leeyma sheegin dabeedna xamaan bay geeyeen meelaha rayiisa tibi bay ga gaabiyeen waxay xireen marba kalar baab ay buufiyaro aan soo baxaa ninkaygi aad mooyay 8 jirka markii la qabtay 8 jir baa ya da'yar laga dhiga suur bay soo qaadeen oo ay xireen waxay geeyeen raas hotel waa 7 dabaq tiish buu leeyahay waa la saaray fooqii saraan tagay sarwit waa American على وضي وانت بالي محد دونيسا شو وحي هيل بدل طويل هذا على سيو مجد وحان اللي ورياه دل باتهي لك بك على توغانا يرى شرعك وحا إلا سيسا كوتيو حبي أنا تصور الله سيبر حبيسيو دي عاوال توغانا يا دي هذا دار رحمة الله وحالي كتاب قرانا إيه كان كادي السيجار إيو ودالك دوحي الله وسكدر بلايا وما أنت أنا يقول وناك سنيد راحوا يقولوا بقدم بدني كعسكري قاعة إلى شو قاعد حموجا يقولوا إليه خمسة يضرب بقصة بحناية ومحمد الباباني دي أنا مسلم بقى هاي دقيقة خبر ضرب ماي أنا هالكي استريح كوا هاي أو أي سيام بير يبيت يكري في تمينة أي قبل واحد صالح وبقول البلد هو يقول افتقرب هو بقى قبل يجيبوا حنقضي نبورن إنك يجي فيش كها يجي للتوريسك سوق علي وأنت طبعا تبدو ولا صار عيدك يوحي وداك توي مركا كيلو سوور يجي يعني سور كي يوحي تنسك بحيا واحد قشداي تريسك يجي توطاها طبعا أنا جو فديا دولك إيه مادين علي هواريو بيرهن ولا هذا واي
markii aan la hadlay bay u tageen Itoobiya ku xidhay dhinku maanu hadlin way waa hadlaa bali oo maxaa dhacay uu la hadlay waa miyuu dhagalaya maya dabeedna intaan kacay yaa suuligii furay suuligu wuxuu leeyahay waa kan lagu fadhiistay le yaa la raaciyo waa shamac halka shamacaan iska fadhiistay albaabkana waa furay nimankii yaabe waa ninkii suuligu galay albaabkana ma xidhin mid baa afka intuu bara ku soo xidhay buu yimi wasi how are you Ali I'm fine you are fine yes wuxuu yidhi waxa uu ku miirsaday meesha ulajeedada aan watay markaa waxay ahayd inaan meesha xun ku noolaan jirayna aan ku miirsanayo meesha wanaagsanna aanan ku keenayn saaxiga taas baa tusaalaha iyagu ahaa nimankii waa iswaraysanay waxay yidhaahdeen caliyo waxaana unitenish biladii wataa jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa maanta nasiibkaaga wanaagsan waxaad yeelaysaa ha cabsani migista waa dafiray maxaabiis kaloo hayo maxaad aragta war maxaabiis waa la hayaa baan iyo maxaabiistu marka hore intaas aanu hayno dee waxbaa ka noolaa ma garanaysaa bay dhaaheen meel ay ku xidhayeen markaa magaalada imika dhinaca aan ka joogo garan maayaan migista ila hadleen wuxuu nimanka u sheegayaa waa niman Soomaali Itoobiya waxay dhaaheen Soomaali Itoobiya way yahay nimanku ma ahabaan in walba darajadiisa iyo lambarkiisa iyo ciidankiisa ayaa garanaya habaqan bay dhaaheen bal nimankii qiyaas meeshii aynu ka leeyahay haddii la geeyo baan dir dhabe waa soo qiyaas kara meesha dir dhabe geeyeen waardiyeena lama socdo hudeel baan ka soo qadaynay waa soo dultaagay nimankii koob iyo 30 baan ugu tagnay meeshii unitarisku gacanta ilaa bishii 83 bishii labaad gacantayga nagu hayay cuntada dharkayaga waxa iyago dhan iyaga maamulayay ilaa kala bedelka dhacay dabeed waxa lala wareegay unitariskii halkaasa dabeedna aanu ku badbaadnay magiste waxa iska dhaafay markaa unitariska uu soo dirayo ayaa wuxuu igu yiri Ali maanta xisbiga Soomaali SM Somali National Movement iyo SM waxay joogtaa waa garabka bidixda Itoobiya haddaad been mooday waxa hogaaminaya rag caynkaas maanta adigana nasiib wanaagaaga waxa kula wareegaysaa jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa haddaba adigoo eegaya xisbiga inaga dhaxeeya Afrikaanimada waxaan ka codsanayaa arinta yar ee lidinku sameeyay jidilka inaad u sheegin unitariska intaasaan ka codsanayaa waa yahay baan soo dhaariyay buu nin buu keenay af Soomaaliga aan aad u garanayn dabada wuxuu yiri waxa migiste yiri sida uu yiri migiste sidaas oo hadlaya inaan ku dhaarino run mooye inaan ka sheegin been dawladda ayaanu ka doonaynaa oo aan sheegin arinta gaarka ee lidinku sameeyay diyaar ma tahay ha kitaabkii buu kala balaqay baaru soo saaray oo inaad sheegin arinta ma wallahi ba markaan arkay inaan ninku Soomaaliga aad u garanay baan u hoos kaliya waxaan no wallahi baan halku ma wallahi igu yiraan wallahi oran lahaa baan no wallahi ma billahi baabi may billahi baan idhi taasu yar qoonsaday maraasii wallahi ma billahi baan wallahi baan markaas taasaan muujaan waa talaahu yiri balay beedo naga bad aan jabalo beedo naga bad labada kale aanoo sida ugu hoos galiyay ayaa taas saddexaad oo aan muuji waayo hadaa xitaa soo soo dhaarto nicado hayaabaan hayo ilaahay baa u arkaya waa yahay migista sidii baa taana aanu ninkana isku wareysana hadda waxa dhacday intii la aan baxsaday ee leeyahay kiisku soconayay ayaa leen waxaan ahay nin isasiiyay inaan Soomaaliya tagay ayaan riyooday habeenkii waxaan ku riyaabay inaan wadankii joogo anigoo magaalada Burca tagay anigoo dabeedna reerkii magaalada ila fadoobe
yuu yaallaa anigoo ka tegey oo gaari ka raacay magaaladii baan tegey reerkii baa lay tilmaamay anigoo sida banaamkii kiish sokori ku sitana madaxa ku sida shadadna la daadinaya ayaa waxaan ku soo baxay islaamta soohay iyo inankaygii oo yar markaa yaraa naaska jaqay markaa ma jaqay laga daayay adigu yaa u soconayay markaanu isa salaanay bay waxay islaamta igu tiri aakhiraad ka timi kama imane bal waran hooyabaan iyo waa nabad bay tiri labada aqal waaweyn weeye reerkii gabadhiina waa la guursaday raggiina wuxuu ku doobaray magaaladii waxaan ilaabtaale gabadha u geeyay ana magaaladan ka balgaadhayaa jeesadkii aan jeestay baan gabadhii arkay oo guriga hor taagan tib iyo mooye isku haysaa sidaas ay eegtay ana waan eegaya ruuxantii waanaanu isjeclayn markii aanu sidaa isku eegnay manaamkii iyo isla booday ila waa riyo waxaan ogaaday inaan riyoonayo riyadii waxay igu soo noqotay 3 jeer geedna waan fadhiistay qolkii madawaaya ku jiray waxaan ilaahu caawayaa ka dhiga qarandi oo dhulka qoda oo hadhow markaad tagto gurigaageena cali ka dhiga baa niyada kay qarandidii aan ku maamka ku arkay waxaan u dhiibay hees fariina waxaanan idhi qarandida balquustay adiga qodaal badan afka qalab ku haysto quusaya ciidee dhulku kala qaboone meel khafiifa dayo ka qabsiiyo waxaasii qaflaysaba qumatiga u soco hawle xanqarare qorologoodu sii hoyo waa magaaladaydii qormadaan lahaan jiray quyaruunka soo fuur markaasaan sii bahasha haddaysaan gabadha ugu tagto manaam way sakadii doontaa waa la dardaarman yay qoofin gabadhuye qumatii isku taago hobsadiisa hadalo quyar wuxuu sheego qasnad weeye hadalkuye yuu ka qoqobanine qadita waxaad tidhaahdaa anu qaraan dibaanahay qabuurahaanu hooydaa dadka kala qarsoon baan fariimihiisa qaadaa geesigii ku qabi jiray baa qowli soo faray qarad kaluu ku nool yahay qabar waxaad bal haysana quyariigu sii dhiib fariintaasaan markaa manaamkaa ku faray qarandida waa tahay adigu waxaa nabadii baa dhacday waxaana la geeyey xamar markii xamarna la geeyey ayaa hooyada ii timi gabadhii oo markaa walaalkay dumaalay ayaa waxay ii soo dirtay cajladii ay ii soo dirtay waxaa ku duuban hees ay markaa yana ii soo duubtay ismaanu arag markaasi ogow anna xamar baan joogaa iyana waxay joogtaa Soomaaliland dabeed wadada lama soo mari karo oo ma soo mari karo ma soo bixi karo hees bay igu soo duubtay waxay tiri hadka maalintii iyo inayow habeenimo hurda kamaladino haasaaweheniyo wadadarankii haasaaweheniyo hadalkaadii tidhi baan weli hibaanayaayo hadkaa lalaayiyo hawadaan waraysto wuxuu haatifigu yidhi halbowlaha wadnaa iyo halistay wareento hoygii aakhiru tegey hawl yaraan ma seexdo halkaadigaga tiilba hilba iga go'eeno dadba hadalkii waan dhigay waa jawaabtii baa la dhow celiyey dabadeeda cajladii sidii baa gabadhii ugu dhiibay oo ay ugu timi warkii anagaana weli sidaa isku arag ayaa waxa aan joognay xamar xalalaana la geeyey siyaad barre wuxuu yidhi nin waliba waxa uu la darajadiisii ninka ciidankiisa uu ka tirsanaa uu u sarreeyo darajo leeyahay buu hala dul mariyo dhulla hala siiyo meel bay na geeyeen kharaabadaho ay guween bay dhul naga siiyeen halkaa annagoo marayna ayuu siyaad barre wadi ku soo noqonayaa buu yidhi aanu nagu soo noqon ragga iyagii waqooyi ku dhashay waxaanu u nimi dadkii waa la laayay iyo dalkii waa la gooy mooyaane waxaanu garannaba inaanu xabar ku arki weynin waa ragaygii waqooyi ku dhashay
halkaa annaga oo ay arrintii noo marayso ayaa waxaanu taarigaraynay niman mareexaanana loo diray dibadda iyo caafimaadba annagiina aan cidina eegin ayaanu nidhi war aan mudaharaad samayno si caalamku inoo ogaado nimankii ina keenay meesha inooga qaadeen mudaharaad baanu samaynay xamarba waa la ogaa BBC baa ka sii daayay caalamku waa dhageysay waa ogyahay wanaga mudaharaadka ka soo bilowday markii aanu maraynay halkaa aswel la yiraahdo ninka la aswel ayaa ku sawiran yahay ayaa waxaan ugu soo baxay ciidan dhibo ah dabeedna laba qori baa raggii ila socday ka furteen markii inta ka laadeen ka qaadeen afweyna ka hadlay wuxuu yiri nimanka lama dhaawici karo lamana dili karo masaalixuna lagu tuujo halkaas waxa noo yimi naag wariye ah what is the problem waa maxay dhibaatada tagani problem too much I'm prisoner of 1977 captured Ethiopia it's not country my wife my children my baby waxaan maxaabisti la qatay dalkii 77kii caruurtoodii naagahoodiina aan arag una dhashay gobolada waqooyi ayaanuna markiiba naagta wariyaha waa sii daysay waa gaas maas bana la ku tuuray waana la qabta subti bana la ka xuqay caana iyo dhalsiya maraq markii subtiina ka kala ciidamada waxa istay gabi ayaa wuxuu ugu yiri istaag diinta aabaha waxa ku sameeyay sagoo og inaan markaa ninkii warbixinta dhiibay aan ahay waxa tay xabashi soo bartay af Soomaaliga nin Soomaaliyo dalka la dagaalama la arag laakiin sirta dawladda nin dibadda geeyay adiga buu yalama arag xabashada ku soo qaldaatay buu yiri imika shaxbad baa ku qoran ku gudfanayna gabiyo waxaan yiri kalbada iga dhigayso xabashi baa tay waxaan ka idhi marka anigu Soomaaliga ahaana dalka baa joogay Soomaali baa lahay ila reekariyo ahay ما دام ما أنت هاي إن إثيوبيا هاي إن إثيوبيا يقول شكتنا ونصيب وحنا هاي نين بليت شوط تبارك ورش إسحاق وعن كوجو دري كوبي تبصرون واحد لا صومالي نمو أو لو قبت الدجال يمكن الريبان أنت صوني إنه أنا لحدنا أنت صار كصبحنا عشان كذا سكين إلى هاي وقت يديريو isaga og irka hadda san ugu soo ridna calahooyada ku yaal yaa ku raacsan buu yiri shamba gacmaha taagay kala isaaqa lixdeedii nin baan la qaaday jildil iyo hadda la ka dhigo biyaha badda oo meel ku soo neefo birkad ay nagu nageliyeen ya jildil bay nagu sameeyeen inama reer Soomaaliyeena oo qabtu ugu dhacday xagga yaa malqayna markii wala kala soocay lixnino isaaqa la tagay waxay ku dhool yihiin war laga ma hayo sabaxii bay mudaharaad ina soo sameeyaan boorada soo qaatay afweyne wuxuu siili 30 kilomitir baa ku gubanaya nimankii ka hortagay wuxuu yiri jooga waxa la yiri maxay ku dhacday nimanka caynkaas ah in gaar loo la baxo haddii la keenay safaradaanu galeynaa ii kale bado afweyne waa loo geeyay afweyne wuxuu yiri maxaa wacay inta xabashada wadii ma jeclaa wadii soo dhaweeyay dalkii baan idin siistay 3500 steedina waan idinku bedeshay intii aan wax idin qaban lahaayeen idinku soo socday maxaa wacay inaad mudaharaad samaysaan waanu barow saddex xaalo nooga bedel nooga jawaab marka hore lixdayadan isaaq baanna mudaharaadka aanu ku wada soconay inta yadii maxaabiista ahay waxa anaga gaar loo ku dilay aan loo ku qabsaday marka hore nooga jawaab talabaad yiritir isku intuu aqoonsaday tabciyada qurba ka dhaxaysa warbixinta weydii keenisi raga kale jawaabtu oo imanaysa anagu baanaan numa imanay ragayga riyo qoyi kala barbaanu jeelkiiba ku kala hayna yana nooga jawaab midda xiga ta هذا أنا قدر عروض هاي الريال هاي نقول بدي أرد بركو سود غيره دكتور كفر حامي دوري ما هاي إنه يعني لو قلت شو ما يكيره أكبر نقول أنا هاي كأفراد أنا وعد أنا قرنا بوين وما قدرت كم ودك أنا كقدت كنينا أقوم أنا من وحنا قرنا ما هاي نه وشهر كي يجي أنا حوم كي سكرني يلا أنا راسي
adigu wuxuu yidhi dadkii qof walba halkii uu jeclaa baanu habka ugu bedelay warbaahinta idinka sii deynaynaa in aanu timaadeen waddankaana yar kala go'an siyaasaan raalli ku ahaana samiir haddaba markaa xamar ka soo baxnay waxaan imi reerkii waxaan ku soo horreeyey gurigii aabbahay oo bah yar iyo geel joogaan oo aan ugu ogin markaa bahdaa yar guurkeeda iyo reerkaa dambe dabeed waxaan u sheegay markaanu iswaraysanay reerku wuxuu yaalay xagga laamiga meel xigta hooyada iyo gabadhii iyo dhaxdooda walaakay dibaalay inaan aan abti ahay baanu diray reerkii kale igu soo salaam baan yidhi inta aabahay la joogay buu igu soo salaamay iyo bahda yar dabeed wuxuu yidhi reerkii waa nabad qabay waanaan u sheegay waana imanayaa buu yidhi idinku soo yaacina waxaa dhacday markii aan tagnay oo aanu gaari kaga degnay magaalada ciidanka u dambeeyay SM joogeen laamiga waa ka tallaabsanaayeen ayaa nin adeerkaya habeenkii ku soo baxnay neef buu noo qalay markii ninkii aan adeerkaya habeenkii la sooriyey neef noo qalay ayaanu laamigii ka tallownay ayaanu gurigii ku soo baxnay dabada loo soo baxay intii hadalkaygii la maqlay dadkii markii aanu isa salaanay oo la taagan yahay iyo hooyadee waxay tidhi inan markaa aan dhalay oo naaska shaqaysay bal carruurta ka garo inantaadii bay hooyadaygu tihi dabeed waxay idhi haddaanay taa ahayn garan maayo dabeed wallaahi jir baa urawa kaa gartay bay tidhi markii intaa ay tidhi ba inantii intay qaylisay oo sastay iyay tahi aabbe markaas saru qaaday bay tihi 13 sanana waxaan ahaa baan ogoon ahaa ilaah waa kugu mahad haddaad aabbahay keentay laymana yidhaahdo haweeye ayaan baa la yidhahdaa bay tihi aabbadii ay lahayd inantii sarwahayey yaa hooyadee duusha naftii waa ka boodi waa dhudhul markaa maan dhigin habaashaan u dareera waa igu daray habeenkii iyadoo axanka la cunayo aanu halkii la fadhiyo inantii lahayd ayaan baa la yidhaahdaa yaa tii aabbow 13 sanana waxaan ahaa aabba la'aan markaan aabbe helayna waan hooyo waay oo adduunka waa markaan 3 jeer baan naxayo waa markii ay u darayd bay ka mid ahayd kelmaddaasi inantii waxaan ku idhi ina yahay wakhtiga baas anigu ugu yaqo waayahani haystee wixii waaxe sheegiyo waxyaalaha adduunkuba waa wax soo jiraya waxaanay aabbe adna waaye arag noqo iga daa laba calolowga soo bixii ku 3 ahaa yaa waxa timi gabadhii saru iiga weyneedaan walaan ahayn ee inankeedu ila socday wadayba xal waa soo socotaa markii la yidhi yaan siitana way ka boodi ilaa nin geeri ahaa baan ahay dabeed waa ka hortagay alla waa walaashii xalwageni walaale sidaan u lahaa ayayana duusha may dhiman laakiin geri bay gaadhay alaankan dareef maaha iyo ka daatay markiiba iyo indhihiyo iyo sibay noqoto markaas reerkii ka dhaqaajay dabeed waxaan qabtay reerkii kale ee aanan isaqoon odaygii baan ku yiri reerkii waxna soo dhintay waxna halis yahay baan ka imi bal anigu reerkan dambe la joogayay inta dunidu si noqonayso adigu reerka iyo xagga qabo sidii buu ku soo qabtay odaygii dabada reerkii taasina waa dhacdadii dambe ee markii aan imi ila kulantay waa yahay waxa dhacday haddaba waxa arintii halka iska barto markii dalka la soo galay ayaa waxaanu kulannay madaxweynaha abdalla ka dhigo ilaahay u naxariistay maxamed ibraahim cigaal waxaan ugu tagay madaxtooyada waxaan madaxweyne waan ku imi waynaga isku nimi anigu waxba ka dooni maayo kale kursigan aad ku fadhido baan xaq u leeyahay haddii aanu yeesho ma iga garbareen sabab kugu haystay oo qosla waxay nin intay weydiiyay arkayo dhoori laakiin nin madaxnimada igu haystay ba arag waxaan yidhi li xaalo oo ii soo baray Soomaalinimo haddaanay ku soo marin ana xaq u leh waxa igu kulmay cadow ku qabay hal baqdi lagaala had koobkiyo bawda ka jab inda garag calwa magacaagiyo muugtaadaba lawaa nolosha lagu dhaxal lixdaas ila kulmay hadday lixdaas ku kulmay kursiga dacana xaq u leh hadda Soomaali soo ka qarqaadanayso oo qoslay wixii bal ana ii qabo
شو بلا يا بان اسكو دونتay isaga ba dhibi soo bartay oo iga daray maxamed ibraahim ba ilaahu naxariistay adow ku qabay abada watilay qabtay wiya fooyay qabtay magacaagiyo buugtada wala way soo bartay wi oo bela ku noolahay ba wala waay tii saddexan nolosha lagu dhaxla naafteedba wala gursada waa adawidi wanaada dhaxlada waa saddex baalad waa oga halka markuu barayaadhay kugu haysto war wallahi inaanu ku waasano bilaa ku haysan bigiirtii dabad lacagbiisiyay wixii darabay dabada oo yiri boorto dhakhtar imika waxaan salaamayaa dhammaan marka hore Soomaalida oo dhammaan waa salaamaya xaaskayga caruurtayda madaxdayda madaxweynaha iyo dawladda oo dhan waxaan leeyahay unitariska gaar ahaan ICRC oo joogta Jirifa waxaan ogaa Mr. Boris ninka la yiraahdo kinaga ahaa waxaan markaa leeyahay si wanaagsan in la caawiyo dalka iyo dabadaba wixii jooga ninka dhibaatadaas wadanka u soo martay baan ahay taasan aad iyo aad aan u codsanaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعسوكم ريسيقن نبردا قرصونيو معانيقا هدينيو تقول بين فدا نبدا ما وداقي نعو قبويو نمعيو برواقيو